taleefankaaga saddex ka ilaali labana ugu roonow. soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. codkayga waxaa laga yaabaa dabeel fara badan inay ka dhex guuxayso, sababtu waxay tahay anigoo socda waxay igu soo dhacday inaan inta yar ee waqtiga haysto aan wax yar idinkaga faa'iideeyo. marka koowaad taleefankaaga saddex ka ilaali. saddexdaas maxay kala yihiin inaan kuu sheega ayaan rabaa, la soco. saddexdaa waxay kala yihiin: kow, taleefankaaga ka ilaali inaad qof u dhiibto. maxaa dhici kara haddii taleefankaaga aad qof u dhiibto? tusaaloo kale, haddii ay dhacdo oo kale in aad taleefankaaga qof u dhiibto oo kale, qofkaas wuxuu awood u yeelan doonaa in qofkaas uu xogta taleefankaaga ku jirto oo si fudud ku helo. tusaaloo kale, haddaad taleefon qof u dhiibto wuxuu awood u leeyahay inuu baasweerka facebookkaaga u helo, wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado dadka aad la sheekaysanayso, wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado ama uu arko sawirada ku jira taleefankaaga. kaba sii darane, hadduu qof smart yahay, qof smart ah, wuxuu awood u leeyahay taleefankaaga xogta ku jirta, sawirada, muuqaalada inuu dirsan karo. haddaba saddexdan mid ka mid ayaan kuu sheega hadda oo ah taleefankaaga qofna ha u dhiibin. waa muhiim. waxay la yaabeen in qoraxda ayaa indhaha iga hayso, waa subax hore arooryo ah oo hadda aan soo kacay. midda xigta oo labaad oo aan ku leeyahay taleefankaaga ka ilaali iyadana waxay tahay taleefankaaga wax walba oo linka ah loogu soo diro fadlan ha ku dhufan. innaga waxyaalaha ugu badan oo nabahdila waxay tahay amana dhibay ama dhulkana la galay ama gabdhahena Soomaaliyeed ceebeeyay waxaa aad u weyn waxay tahay taleefankaaga wax walba lagu soo diro hadirin. taleefankaaga wax walba oo lagu soo diray oo link ah ha ku dhufan. waxa ugu weyn oo aan la yaabana waxay tahay dadkiinu ma fahansana taas. taleefanka wax walba lagu soo diro waa iskaga dhufanaa, sax? fadlan taleefankaaga linki kasta oo lagu soo diro ha ku dhufan. haddii xitaa even aad ku dhufatana linkigaas baasweer iyo wuxuu ku weydiin karaaye ha gelin hana gelin. laakiin linka ah hubto qofka uu ku soo diray oo macquul ah caadi waana isticmaali kartaa. midda xigta waxay tahay oo ah midda ugu dambeysa ama aan ku leeyahay saddexdan taleefankaaga ka ilaali. middii saddexaad waxa ay noqonaysaa taleefankaaga inta aad isticmaalayso dab ha ku isticmaalin. waa iga talo. tusaale, taleefan tayo badanaa soo gadatay, waqtigaa ku bixisay, lacagaa kaaga baxday. taleefanka mar kasta oo soo dab ku jiro aad isticmaasho oo mar kasta oo cadaadis aad saarto, waxa ay noqonaysaa waa mar kasta awoodda taleefanka dabkiisa ay yaraato. tusaaloo kale, haddii taleefankaaga aad ku isticmaashay game dab asagoo ku jiro, waxaa yaraanaysaa awoodda taleefankaaga qaybta bateriga ah. awooddaas waxaa laga yaabaa marka hore inuu taleefankaaga xijin jiray ama dabkiisu cisan jiray saacado, laakiin inta halkaan aan wax ku sugayaa gaari yar, inta laakiin uu taleefankaaga dabka aad ku isticmaalaysa asigana ogow mar kasta awoodda taleefankaaga qaybtiisa bateriga ah way daciifaysaa. saddexdaas qodob ka ilaali taleefankaaga. waa saddex qodob. qodob koowaad wuxuu ahay taleefankaaga qofna ha u dhiibin. qodobka labaadna wuxuu ahay taleefankaaga linki kasta oo lagu soo diro ha furin. qodobka saddexaad ugu dambeeyna wuxuu ahay taleefankaaga bateri kasta oo kugu jira ha isticmaalin. tusaaloo kale, taleefankaaga bateri qodob saddexaadna wuxuu ahay taleefankaaga dab kasta oo ku jiro ha isticmaalin. nooc raba ha dabka markasta isticmaal taleefankaaga soo jaajar aan ku jirin. saddexdaas qodob taleefankaaga ka ilaali. labada qodob aan ku leeyahay taleefankaaga ugu roono iyadana waxay tahay laba midkood. taleefankaaga baasweeradiisa ha badnaadaan. tusaaloo kale, facebookkaaga baasweerkiisa ha badnaado, ha noqdo baasweer aan la keeni karin. labo, ilaali oo adkeey waxa loo yaqaano furaha koowaad ee taleefankaaga. waa furaha koowaad ee taleefankaaga laga soo galo. qofna ha u sheegin. labadaas taleefankaaga ugu roono, sababtoo ah labadu waxa ay ilaalin doonaan xogtaada. qofka facebookkiisa haddii la helo waxaa la ogaan karaa dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa uu yahay. haddii qofka tusaale taleefankiisa looga koowaad la furo, waxaa la heli karaa sawirada ku jira taleefankiisa, waa la dirsan karaa. waxaa arkaysaa gabdho badan oo dhahaya aniga ma aqaan sawirada cidda dirsatay, iyadoo waxaa arka hal mar laga dirsaday. haddaba si taas aysan kuugu dhicin, waxaa samaysaa taleefankaaga baasweerkiisa koowaad adkee, qofna ha u sheegin. laakiin kaas haddii lagu og yahay qofku ku imaana idhiibu ku leeyahay qofka ka wacanaa hadhow maxaa dhacayo in taleefankii sawirada ku jira laga tuurto, in daatada dadka xogtaada la ogaado. intaasba iyagana waa halis aad iskaga ilaali. labadaas ayaan ku leeyahay taleefankaaga ugu rono.
waa midda koowaade taleefankaaga baasweerkiisa koowaad adkee waa midda labaade baasweerka taleefanka facebookkaaga iyadana adkee waxaan leeyahay waa mahadsantihiin halkaanaan moota ka qabsanayaa waxaad rajeynayaa guul wacan muuqaalkan gaarsiiya saaxiibadiina waxaan inka codsanayaa intaan qodobada si fiican kugu tirin muuqaalkan saaxiibadiina aad gaarsiisaan waxaad rajeynayaa guul wacan